halka waxaa soo gaaray madaxda dowladda Soomaaliya waxaana safka koowaad ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynayaal madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddoomiyaha golaha shacabka iyo qaybaha kale ee bulshada saanta bambeyd ayaa hadda la garaacayaa sidka waxaanu sharaxaa sida isku xigeenno halkan joogta guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdixaash Cabdullaahi waxaa ku xiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Musa Sheikh Cabdiraxmaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen saasa igtaaiyo halkan joogta meydka marxuum Cali Mahdi Maxamed ayay dhammaantood ka qayb galayaan waxaana la ii sheegay inay taas ku horreysay Faysal Kaan waxaa halkan taagan ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Xaafad oo muddo dheer wasaare u soo ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda Soomaalida oo dhan ayay halkan taagan hadda waxayna ka qayb galayaan aaska marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya indhaha warbaahinta waxaa soo jiidanaya kulanka ama kulminta meydka siyaasiyiinta Soomaaliya tamam iyo soo marxuum Cali Mahdi Maxamed aaskiisa qalan maanta oo ka siyaasiyiinta Soomaalida maamulka soo saaray aanta doorashada isku haya gaar ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mid uu musharaxiinta ka mid ahaa madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Xasan Sheikh Maxamuud ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka siyaasiyiinta maanta halkan jooga dhammaan warbaahinta maamulka soo dhaafay waxay isku marinayaan hadallo adag oo salka ku haya arrinta doorashada Soomaaliyeed oo si niyad iyo qorsho ku jira ka muuqanaysa ay ka qayb galayaan aasa qaran ee loo sameynayo.